بسم الله الرحمن الرحيم أدى أدا وما تنتهى عبد القادر رن أهانتي اسمع دوا دقن كي هراء وها دقن ودلة مالو البنا محوها وحبايس بدلية لكن هذا واحد مدر دقن كأنه مال حلسة مريو مركب واحد لا تاي بالهرتة أنت أنا كي هراء يسوع ها إيه أنا آدم إن أنا حلسة ما أنت ماشي وتاجي هاي يو وحيابها مارتي لياب كله كسر كردي إن أنا كهذا بسم الله الرحمن الرحيم إن حدان هر مريو دقن كمانتا أخلاق أهان هدي أن كبل لو إنه ويل كي يجوده شو كان سيقول ده إيوه إلا متك أي دلان عن كوجينه وحياه بدنا كسكر لي وحاسين وحيو بدنيهن وحنا أن نقول دقن يهدي منا أول هين سجلين كصومالي التاريخ ده عن كم ده هين حكم ده ويل جبر أبو حودي بيا وجيل بك أنت ولد التصدي كرو يرح تاني رجع عمل مارة أنت دول كفلستا إن كل أتاجي عرضك أنت كل أتاجي جبر ده أبو حودي بيا وياها أصله أنا رغم كنا ما وحكم ده محوها دقن تي اسمه ده أروز كت كده شيء حكم ده جبر ديو اللي جورسنا يو وجبر دي اللي جورسنا جاي أه إن إنك يصور رئيس الله سي جلان ده كي اسجورسنا يي أيون اسقبل إن يصور رئيس الله سي جلان ودقن حمق له واي أو مارتي يعني الله يسبق أقولن أنت بدن إن مارتي وحيل أركوس مايان وحكم ده وحيابها خالد كأه جبر ديو أروز كده كده ليس يعني أروز كي يعني جبر ده مركي أروز يسو وبقرت إنك أروز يانا وبقر بقر نو والله يا رأي سو معياره مركا إن محوها فتخ فاتخ فطر يعني دد وين أو محوها عروسة إن دد كهرتيس كبد بودي كرنا أبتيت كنوع عاسة يعني على الفرانتا هير كاسة واحدة غن كنا معها أخلاق هانا ما في عنبه قف كي سو له عياره إنه ماشي دد تقو سو عياره ودد كهرسته يعني كمد معها الأدق عروس كذي كديشة دقن كسو مالد الوجي رحدا محوها هيس حسن إذا نوق هذا ومدة ندى محوها كو قوت محوها waxa kamida een dadkii markii guriga la galo hadana dhaqan xumadii sawirri la soo ordayaan wiilkii iyo gabadhii waxa la sarista kora maxaa hadiidka iska tira isku dhawaada sumiya afku xisu galiya waxa soo dhan kalbiya laga qabanaya yaani waa wax aan akhlaaq baheen mujtamaa hortiisa in maxuu ah dadkii la isku dhajiyo oo sawir la isee qaado waxaad fahmaysaa 20 sano soo socda in xataa lagu dhiri gelinayo in dadka hortooda ku galmoodan yaani waxa si wax oo maartay aad u xun waaye oo yaani dawlad celinaysa iyo shacab celinaysa iyo dhaqan celinaya iyo abwaan celinaya iyo saxaafad la dagaalamaysa iyo midna ma ujeedo ilaa iyo hadda laakiin abwaan dad badan oo arintan taageerto xalayeen labada qof ee salmatay farxadda inay dadka la wadaagaan oo marqaati noqdaan oo dadku shahaadeey ay gobjoog noqdaan baa uu laga jeedaa maya saxma waxaan ka leena dhaqan waay dhaqan haddii maqashana waa diin diintuna akhlaaq bay leedahay marka akhlaaqdi aniga iyo xaaskaygu inaan dadka hortiisa isku shumino inaan dadka hortiisa isku dhagdhigno inaan dadka sariirta intana la geeyo la yiraahdo meesha isla seexda isku soo dhawaada xabadka isku qabta yacni taas ma ku jirto kasoo tag haddana caruurta waxa loo sameynaa wax la yiraahdo natale annaga dhaqankeena ma aha oo maaragtay in canuga loo sameeyo sanad guuro maaragtay ma aha wax oo annaga dhaqan ahaan aan leenaa ma aha kasoo tag haddana dhaqankii haddana labiskii buu galay يعني حتى دلني يرادو هبك يقول لي بيستو أفصالي جوا حلو جدا هذا أرد نن أردن صور الكيس وجه جيحان شاد تجا بعد هذا كده ليلا يعني وحو هاي جبرني استوي أرف رفنتاي وحيون يعني أرد بالويل هذا قفل رواي أكله مركب واحد يري فاش يوم واي صور اللي وجه جيحان أنت سواق نويرو جبر كده دونه يوم لما تنجرة صور الجح جيحان كوس سواق هذا يعني برامج كان سويال كنا كم فيه ودوسنا مس برامج كنا اللي يرادا sid dhalinyarada u fahmaan sooyaalkii dhaqanay jiray bal dhalinyaradii hore ee dhaqankoodii aan u laabto si bal u fahmaan markii hore ee horta maxuu ahaa markii hore hadan tan ka dhaco sooyaal jeexjeexan gabar lagu shukaansado gabdhaha loo iyo naagaba waa isgiirgiir la yiri gabdhuhu waxay u baahan yihiin in la isu qurxiyo in la isu qurxiyo kuma jirto sooyaal jeexjeexan kuma jirto geesa xir xiran kuma jirto madax oo dhoor leh oo maartay aad moodo madax diiqa oo kale yacni waxa weey is qurxin waay marka taas hadaan meesha uga harno waxyaabo kale oo aan ficilayn waa jiraa dheeshiyo kale galay dheeshiyo oo kale yacni waxa weey ciyaarihiina way lumeen oo waxa weey ciyaarihii Soomaalida fiiri ciyaarihii Soomaalida kale hadda markaad fiiriso
dhaanta oo waxa ku soo haray oo idil dhalan rogay oo yani habkii dhaantadu aan ahayd yani aan loo ciyaarin la casriyeeyay oo dhaqamo kale aad mooddo xoogaa in lagu dardaray oo qoorta si loo warwareejinayo laakiin iyadii yaa hartay ciyaaraha soomaalidana kuwa ugu fudud oo ugu jilicsan oo yani ad walba ciyaari karto waa ciyaarta suurowga la yiraahdo iyo dhaantada kuwi kale dhan waa suuleen waxaa la wadaa kuwo kale oo maaragtay waxaa ugu daran yani kalaabyada hadda waxa laga tumayo muusigyada maaragtay yani nin iyo naag yani si toos isugu neekanayo oo maaragtay aan akhlaaqda ahayn wax bac ka sii xamar looga yaqaano anuma aqaan meelaha kale waxa looga yaqaane oo maaragtay gabadha mustaqbalkeedii oo dhanba hadday cayaarta dheesho markay ayeyada noqoto xataa aan wax sumcada aysan weligeed yeelanaynin hadday wax kasta samayso marka arrimahaas halista ah way jiraan dhallinyaradii hore markaan ka fiirino dhallinyaro hore xuduud ay lahaayeen yani markuu gabadha la sheekaysanayo xad buu lahaa markuu guursanayo xad buu lahaa markuu la dhaqmayo oo uu qoyska yahana xad kaleetu iska lahaa balhaasaawaha markay ku jireen xaasaawaha oo horta inta badan dhaqankeennu miyiyuu ku dhisan yahay oo reer miyiyaa nahay aad baad marka moodaa inuu xoogaa u adkaa oo yani habeenkii marka la casheeyo ayuu baxayaa wiilka oo tabcaana oo maanta ama dhaan jiray ama ceel jiray ama xoolo jiray caawa 3-4 saacba wuxuu u guuraynayaa dhul aan ka sokaynin 30 kilomitr markuu 30 kilomitr tago ayuu gabadhii muxuu ahaa ama aqbalaysaa inuu la sheekaysto ama ay diidaysaa oo waxaa weeye wuxuu samaynayaa gabadha horta akhlaaqiyan markuu us u yimaado iyadoo jeefto inta badan u imaanaya markuu yimaado ma fadhiisanayo gadaasheeda wuxuu fadhiisanayaa meel madaxeeda xaggiisa maxaa yeelay hadduu oo dhaqana hadduu fadhiisto dhinaca dambe uu ka fadhiisto yacni waxyaaba kala imaan kara inuu akhlaaq xumo ku kici karay oo kale aa iman kara arrintaasi si uusan ugu soo dhawaanin wuxuu fadhiisanayaa gabadha meel madaxeeda ah marka labaad gacantiisa kuma taabanayo ul uu wato oo kale ayuu ku taabanayaa markaas ninkaasi 3 heer ayuu noqonayaa inay gabadhu iyadoo jiifto intay wejiga marada saa ka waxyar ka wareejiso markay aragto ay u jawaabi diiddo madaxa ka daboolato ninka ku xigaahay waxaa weeye nin ay muxuu ahaa waxyar intay xusul soo dhigato ay tiraahdo waa maxay goorkaad socotaa adeer diyaar uma ahay inaan kula hadla ay tiraahdo kaasi wuu ka rajaroon yahay kii hore xoogaa ha ninka kale way fariisanaysaa intay fariisato ay muxuu ahaa leedahay anigu meel uma socde hadal waxay hadal kugu jira hadda aqalka hooyadeed iriddeeday joogtaa hadal fiican kaasoo kaama soo bixi karo ninka kale inta la istaago oo gogol loo qaado ayaa maaragtay meel lala fogaadaaho geed agtiis iyo meel gaar ah iyadoo leedahay ay halkaa la tagtaa inaba hala ekaatay wax xadgudubama ka dhacayaan meeshaas ninkaasi gabadha inaba hala ekaatay laakiin waxaa jirta la yidhaahdaa marka laga hadlayo durbaanka iyo isku soo bixidda inta farrima jireen la ciyaarayay walasaqa la tumanayay sida da lagu kala xaliibadeen halka laisku soo bandhigay may taasi waxa weeye taasi waxa weeye waa wax kale waxa weeye dhallinyaran dhib garan mooye dhu waxa weeye madow yahay isagoo howloo dhan qabtay ayaa gabari durbaan u yeerinaysaa wiilka laba gabdhood 3 gabdhood unbay isugu imaanayaan haan bay tumanayaan haantu waxa weeye mara ayaa afka laga saarayaa haanta caano ayaa afka laga marinaya waa la qoynayaa xoogaa caraa iyo waxbay sii marinayaan gabdhuhu geesahay ka qabanayaan way ku adkaynayaan haanta afkeeda ku maxirayaane waa la fargaadayaa marka fartaa lagu dhufanayaa waxay u yeeraysaa marka sida gurbaanka gurbaan u yeeraysaa markaasay bilaabayaan inay muxuu ahaa ay garaacaan haanta inay tumaan marka daryaan haanta way daryaan daryaan dooxada ka yir daryaan oo diririgle daryaan doob jiifa kaci codkii wuxuu ku dhacayaa muxuu ahaa meel fog buu ku dhacayaa markaasuu muxuu ahaa geedaha iska fiirin maayo markuu baashaa maqlo geedaha iska fiirin maayo waa soo cararayaa sidaasay ku yimaadaan meesha meesha yacni waa wax loogu gambado maaragtay is aragga arrin muxuu ahaa saldhigga oo ugu weyn waxaa weeye qaabkii laysku arki lahaa marka meesha waa laysugu yimaadaa dhallinyarada isugu imaanaysa wiilashii gabdhaha isugu imaanaya
aaytan uu ka dhaca afhamo ka dhacda in muxuu aha lagu gudbiyo qofku qofka sida u jecel yahay oo kale inuu hees uga hadlo way jirtaa in la isku faduuliyaa way jirtaa waxyaabo badan jira ka bacdi marka ciyaartaas u dhamaatana dadku inta badan laba laba isu raacaan oo waxa weeye waa meeshii la isugu yimid inta badan hooyooyinka iyo ma diidaan dhalinyarada inay ciyaarto oo waxaa leeyahay maskaxdooda waxay u tahay in yani lagu nadiifiyo maskaxda marka meeshaasaa ma aragtay labadii isribtay inta badan iska helaan oo inta badan lagu hadli maayo meeshan laakiin gaar loola baxaa waxaa kaloo dhaqanka ku jira in gabaro ay gabdhaha kaaba u tahay koox gabdha ah marka markii ciyaartu dhamaato ayay meel u fariisanaysaa gabdhihii oo dhan iyada ag fariisanayaan marka wiilashii gabdhaha la hadlimayaan waxay codsi u jeedinayaan gabadhaa kaabaha marka heblay hebel lasoo sheekeysay leedahay heblay hebel u sheekee heblay hebel la hadal way ku kala daraysaa hadday rabto waxay kugu daraysaa caawa dhan midi aad ugu jecdadaysa meesha mid aan ahayn oo kale oodan abteed buuhaynayada haa inta badanna waxbay og tahay oo dadku siday isu leeyihiin oo isugu nugul yihiin way ka warhaysaa marka isku daridaasna way jiraan oo waxaana loo isticmaalayaa wiilka afka gaaban oon awood u lahayn inuu gabar muxuu ahaa intuu dardaro kala soo baxo gabdhaha dhexdooda inuu jaanis helo waa looga jeedaa gabadha miskiinta oo aanan dhihi karin waa kula sheekaysanaya ama aan xataa aqbali karin in la yirahdo naga istaag ninkaan raac lasoo sheekaysana yani fursad loo samaynayo oo loogu talagalay dhallinyarada kuwa afka gaaban waayo marawaaqoodo xuquuqda jacaylgabadhaas waa maaraynaysaa iyada maaraynaysaa iyadoo qofkii rabaa waxa weeye xataa ninkii rabay ay og tahay ay ku daraysaa naa kaleeto laakiin wuu soo noqonayaa xoogaa markii meelaha la kadankoodo yaa layska soo noqonayaa waa sidaas wey dhaqankii soomaalida waxaa xooggiisa jirtay gabdhuhunay baxaan oo wiilka inta raacaan maaragta meel fogoo reer ka baxsanay uu guur ka soo dhaco ama masaafada meelaha qaar hadda muqdisho way jirtaa soomaaliya marka dhaqankaas bal sidee buu ahaa maya masaafada horta halisteeday leedahay gabdho masaafo loo wadaa libaax cunay muxuu ahaa gabdho masaafo lala aaday baa laysku dilay oo dagaal badan ka dhacay gabdho badan oo masaafadii waa lagu guursaday marka masaafada lagu guursado marka xeer baa jira ninku gabadha markuu soo mehersado si ula cararayo reerkiisi buu la aadayaa reerkii markaas guurka sidiisaba waa ogolaasho labada isguursanaysa iyo ogolaasho waalidka reerkiisii markaas gurmad waxay u gelayaan inay ogolaashihii waalidka loo soo iibiyo ninka oo yardo iyo wax la yidhaahdo bowdjabis xaal iyo xumayn dardaryo balaayo dhan intaa maaqay waxaana xoolaa la qaado muxuu ahaa laga soo iibiyo reerkii ogolaashaha in laga soo iibiyo inta badanna muxuu ahaa way ogolaadaan reerkuyo waxaa leeyahay hadda gabdho isudiid ma lihin laakiin waa laysganeexanayaa xoogaa ganaax waa laysganeexanayaa laakiin halis badan ayay leedahay masaafadu oo maaragtay qofka xataa kharashaan geli lahayn ayaa gelaya xilliga masaafada maxay ahayd waxay kale oon dhihi rabay waan gartay qaybihii dambaan soo gaarna mahadsanid abwaan harsi marka laga hadlayo sooyaalka dhaqanka iyo dhaqanka dhalinyarada maanta waa qasab in la helo talooyin iyo xalku koo noqon kara marka fikirkaaga saliimka maxaa tala soo jeedin lahayd fikirkayga saliimka horta waxa waaye sideedaba masaafada in layska daayo waxyaabaha aan ku fiicnayn muxuu ahaa guurka xilligan casrigaana laga daayo oo diin ahaanna diintuna aysan ogolaanaynin oo ama xoolaha badan oo lagu khasirayo lagu cayaaraya ah ama waxyaabaha anshaxeenay dhaqankeenna aan khusayn oo lasoo minguuriyo ah marka haddiiba adiga wax soo aad soo kordhinayso ood guurkaada wax ku samaynayso xalku waxa weeye wax kasta oon diinta islaamka ogolayn dhaqanka suubanee soomaalidan aan ku jirin in layska daayo intaas waaye xalku run ahaantii waxaana qabaa in la guulaysanayo furiin badan baa jira furiinka badan waxaa sababaya waxa weeye xalaal iyo xaaraan baa laysku barxayaa marka arrimahaas in laga daayo aan aad iyo aad u soo jeedin lahaa intaas ayaan ku soo koobayaa toddobaadkan barnaamijka sooyaalka dhaqankood ka dhagaysanayseen barnaamijka dhallinyarada v o a barnaamijka waxaa martay noogu ah guddoomiyaha golaha abwaanada soomaaliyeed ama harsuduuq oo ka faalloonayay dhaqamada xun ee xilligan jira iyo sida loo gudbi karo iyo dhaqankii wanaagsanaa soomaalidu lahayd intaynu kulmi doono barnaamijka la mid ah nabadgelyo